الرحيم تليها بوليس الصوماليات جنرال بشيري أنيقا وحان عاوة صغد دحاء عدني اسبتال لدي كجيران بوكانكي كودا وعمي قرحي مانتا دعي وحان مركوارة وتحسينينا داتكي كودنتي هلدو دي إلهي سمري إيمانها كسيو وحكرون إلهي أبريينا أنيقا جنرالكا أنيقا كوهاد لاي دمان مقا عدو لدى الصوماليات in ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira intaas ka sukow waxa dhacay maanta wuxuu aha qarax ay geysteen qoladii arxan laawayaasha oo dadka baabiya oo dadka dhaawaca oo shacabka xugumaada xoolaha shacabka dhibaateeya oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed الحمد لله جنرال بشير يدمان إذا ماذا كله الصوماليات وهي مرة البكوه اللي هن كان شقيان إني بتباديان دباتوين كقواس إيجيسنا يان ماشي يقول دباتك إيجيستان أنا ضدك الصوماليات أيان وأرحن فلنا ماشي دلك كدميان دلك أيان دسنا ماشي من ماذا كباب أيان من ماذا أيان رادنا ماشي أي هوج أهر سيدان barwaaqo ayaan la raadinaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa marka umada Soomaaliyeed meel walba joogto inay nagala shaqeyso dadaalka aan wadno oo looga hortagayo in la soo afjaro kuwan caadeystay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed alxamdulillaah ciidamadeenu way dadaaleen bilihii la soo dhaafay waxaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed in dadaalka la sii wadi doono la sii dardargeli doono sida jeneraalka booliska uu caawa ii ballan qaaday kadib markii uu dhaawacyadii soo tusay iyo warbixintu ugu siiyay inay si dardar gelin doonaan sugida amniga caasimada oo la sii xoojin doono shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay idinkoo mahadsan la shaqeeya ciidamada ugu dambeyntii dadka dhaawacmayna waa loo gargaari doonaa kuwa magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya wax looga qaban karana waxba looga qaban doonaa kuwa aan looga qaban karina waxaan ku caawin doonaa hadii Ilaahay iraado inaan ku soo daaweyno dalka dibadiisa dawladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaato ka jirto inta aan ka adkaanayno kuwa caadeystay inay shacabka gumaadaan qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana inta amnigu boqolkiiba boqol ka noqonaayo waxaan ka shaqeyn doonaa inaan u gurmanno si walba aan ugu gurman karno ama dalka gudihiisa ama dalka dibadiisa mar labaad waan taasi u dirayaa dadkii ku geeriyooday heladoodii waxa kalon Ilaahay u barayaa kuwa ku dhaawacmay maanta Ilaahay inuu si dhaqso caafimaad u siiyo wa maadsantiin wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.